kurantoo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada barnaamijkeenni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan radio hargeysa toddobaadkana dhegaystayaal barnaamijkeena beeraha waxaanu kaga hadli doonaa qaabka beerashada ee ugu wanaagsan amaba ugu habboon. barnaamijkan oo aanu kaga hadli doono kordhinta kor u qaadidda aqoonta iyo xirfadaha wax soo saarka beeralayda waxa uu hordhac u noqon doonaa barnaamijyo taxana oo ay iska kaashadeen soo saaridiisa wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda somaliland, radio hargeysa iyo hay-adda FAO, waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya aniga oo ah daawud xuseen xiiri. dhegaystayaal, muddada uu socdo barnaamijkani waxa aanu idinku soo gudbin doonaa kow, hababka wax loo beerto ee ugu wanaagsan; laba, hababka la qabsiga iyo la macaamilka isbeddelka cimilada adduunka; saddex, hababka isku dhafan ee la dagaalanka xanuunada iyo cayaanada kala duwan ee beeraha waxyeeleeya; afar, waxaa kale oo aanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadan dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha iyo ka hortagga caraguurka iyo nabaad guurka; shan, goosashada dalagga beeraha iyo sida loo maamulayo marka uu dalaggaasi ku oo ee loo daryeelayo; maaraynta iyo daryeelka guud ahaanba dalagyada kala duwan iyo sida looga ilaalinayo dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaadhi kara marka dalaggaasi la gooyo; toddoba, suuqgeynta dalagga beeraha marka uu soo go'o; iyo aasaasidda iyo kobcinta ururada iyo iskaashatooyinka beeralayda dalka sidii loo horumarin lahaa ee laysugu xidhi lahaa islamarkaasina ay noqon lahaayeen ururo iyo iskaashatooyin wax soo saara. haddaba, mowduuca toddobaadkan oo ah habka wax soo saarka beeraha ee ugu wanaagsan, taasi oo ujeedadiisu ay tahay in sida ugu habboon loo maamulo dhammaanba tallaabooyinka loo baahan yahay amaba waxqabadyada la xidhiidha wax soo saarka beeraha ee xiliyada kala duwan ee wax la beerto ama fasilada kala duwan ee wax la beero, taasi oo ujeedadeedu tahay adeegsiga maamulidda dalagga beeraha kuwaasi oo wax ka qabanaya daryeelka caafimaadka aadamaha, ilaalinta deegaanka, iyo hagaajinta xaaladaha beeralayda sida shaqaalaha ka shaqeeya beeraha iyo qoysaskoodaba iyo dadka kale ee deegaanka ee ku xeeran deegaanada dhulbeereedka. arrintani waa muhiim sababta oo ah hababka fiican ee wax soo saarka beeruhu waxa ay u wanaagsan yihiin caafimaadka iyo ladnaanta beeralayda, qoysaska, bulshada iyo waddanka intaba, waxaanay awood u siinayaan ama ay u siinaysaa beeralaydu in ay gacan ka geystaan la dagaalanka yareynta gaajada iyo saboolnimada si dalku u noqdo dal wax soo saara oo iskaga filan dhinaca cuntada. sida oo kale, arrintani waxa ay horseedi kartaa ama ay horseedi kartaa kor u qaadidda wax soo saarka iyo in beeralaydu door muuqda ay ka qaadato sugnaanta cuntada iyo kobaca dhaqaalaha dalka. marka laga soo bilaabo doorashada goobta beerta, xulashada abuurka ama bashinida, diyaarinta dhulka, nafaqeynta ciidda, beerista dalagga, maamulidda iyo daryeelka dalagga inta uu korayo sida waraabka iyo la dagaalanka haramaha, intuba waxa ay u baahan yihiin feejignaan iyo kor u warxayn dheeraada. markana waxa aynu eegi doonaa qodobada saldhigga u ah hababka wanaagsan ee beerashada. kow, waxa ay ka hortagtaa xanuunada iyo cayayaanada dalagyada waxyeeleeya, taasi oo loo baahan yahay in goobta wax laga beerayo si fiican loo diyaariyo, isla markaasina ciidda aad looga fikiro, isla markaasina laysku simo dhulka oo si fiican loo diyaariyo. laba, waxa ay ka qayb qaadataa habka beerashada ee wanaagsani kor u qaadidda wax soo saarka beeralayda iyo dhaqaalahooda. saddex, waxa ay qayb ka qaadataa oo kale hubinta amaba hagaajinta tayada iyo badbaadada wax soo saarka beeraha. afar, wax soo saarka habooni waxa uu kor u qaadaa dhaqaalaha qoyska iyo ka waddanka intaba. shan, waxa kale oo ay ka hortagtaa beerashada wanaagsani ama beerashada habooni haramaha iyo sumowga dalagyada.
leh waxa ay dhiirigelisaa in sida ugu fiican loo isticmaalo abuurka ama bacriminta abuurka sunta cayayaanka iyo carrada iyo biyaha oo intaba aqoon dheeraad u baahan oo aad looga fiirsanayo todoba beerashada haboon ee badbaadsani waxa ilaalisaa caafimaadka shaqaalaha beeraha iyo macmiisha laga iibinayo dalaga beeraha oo loo baahan yahay in loo iibgeeyo ama laga iibiyo dalag badbaadsan oo caafimaad qaba sideed waxa kale oo ay yareysaa khatarta beeralaydu ay u geysato deegaanka sidoo kale habdhaqanka wanaagsan ee beeruhu waxa uu kobciyaa oo qayb ka qaataa kow nabadkooda noolaanshaha dadka wada degan ee hoodwadaagtaha amaba isku deegaanka ee meerkooda nool waxay hagaajisaa oo ay kor u qaadaa oo kale beerashada wanaagsani dhaqaalaha beeralayda waxaanay hagaajisaa sugnaanta cuntada laba waxay u fiican tahay beerashada wanaagsani deegaanka waxaana ka ilaalisaa inuu deegaanka uu ku dhaco carraguur iyo nabaadguur waxaana beeralayda lagula talinayaa in ay ka feejignaadaan sumaha khatarta badan ee ay ku buufiyaan beerahooda oo ay kala tashadaan marka ay buufinayaan aqoon-yahanada waaxda badbaadada beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland si looga siiyo talooyin ku habboon iyo qaabka ay u isticmaalayaan sumahaasi kala duwan iyo muddada suntaasi ay beertu ay sumaysnaanayso ee aan waxba laga soo goynaynin ee aan la dhexgelaynin taasi oo loo baahan yahay beeralaydu inay aad iyo aad uga feejignaadaan haddii kale ay khatar u geysanayso dadka macmiisha ee laga iibinayo dalagyada kala duwan ee ka soo go'a beeraha haddii aan aad looga feejignaan badqabkooda suntaasi oo loo baahan yahay in si habboon loo isticmaalo oo aanay noqonin xalka ugu dambeeya ee lagula tacaalo xanuunada iyo dulinka beeraha si loo ilaaliyo oo aanay waxyeello u gaarsiin noolayaasha kala duwan ee ku nool deegaanka sida dadka xoolaha iyo noolaha kala duwan ku nool guud ahaanba deegaanka taasi oo aad iyo aad muhiim u ah waayo waxaa marmarka qaarkood dhacda in maanta oo kale inta beertii la buufiyo laba cisho kadib suntii oo ku jirta la soo gooyo taasina ay dhibaato u geysato dadkii macmiisha ahaa ee laga iibiyey waayo khatarta aan dabka galayni ee buufisani khatar weyn ayaa ku sugan haddii degdeg loo soo jaro suntii oo ku taalla taana waxaa looga digayaa dadka beeralayda ah inay ku tallaabsadaan arrimaha noocaasa todobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa tan iyo kulankeena dambe waa aniga iyo sacad axmed caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo. Thank you.